hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa beenisay warar sheegaya in dalku galkii loo diiday macallimiin masaari ah oo ka howlgelayay deegaanada maamul goboleedka puntland war qoraalaha oo goor dhoweyd ka soo baxay xafiiska hay'adda ayaa lagu yiri hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay si cad u beeninaysaa warka la soo dhigay qaar ka mid ah baraha bulshada ee la sheegayo in macallimiin masaari ah loo diiday in ay soo galaan dalka ama ay joogaan. Sidoo kale hay'addu waxay caddaynaysaa in xogta iyo sawirrada lasoo baahiyey ay yihiin kuwa been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ee ka soo baxay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha.